PSG oo go'aamisay qiimaha ay ku iibinayso Kylian Mbappe dhamaadka xilli ciyaareedkan balse daawaday intaan warbixintan u gudbi galin waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalkan like gareyso sidoo kale aad soo follow gareyso kaba sii wanaagsan hadii aad u share gareyso saaxiib adiga oo kala waad ku mahadsan tahay la socodkaada kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa go'aamisay qiimaha ay ku iibinayso xiddigeeda weerarka ee Kylian Mbappe oo ay soo baxayaan qodobo ku jiray qandaraaskiisa oo walaac gelinaya Nasser Al-Khelaifi kaas oo sida warbaahinta Faransiisku sheegtay go'aamiyay in la iibiyo xiddiga reer France Mbappe oo bishii May ee sanadkii hore saxiixay heshiis cusub oo 3 sanadood ah ayaa waxaa la ogaaday in heshiiskiisu uu 2 sanadood oo buuxa iyo midka 3aad oo haddo go'aankiisa uu iska leeyahay Kylian Mbappe taas oo ka dhigan in sanad kaliya ay ka harsan yahay heshiiska rasmiga ah ee PSG kula jirto xiddiga reer France ee Kylian Mbappe sida uu qoray wargeyska Fejas PSG ayaa waxay ka walaacsan tahay in Kylian Mbappe uu si xor ah ugu tagi doono dhammaadka xilli ciyaareedka dambe maadaama sanadka 3aad oo dooqa uu isaga gacanta ugu jiro oo haddii uu doono uu diidi karaayo warka ayaa intaa ku daray in PSG ay doonayso inay iibiso gool dhaliyaheeda iyadoo iclaamisay qiimaha kama dambeysa ay ku iibin doonto marka uu furmo suuqa kale iibsiga ciyaartoyda ee xagaagan fooda inagu soo haayo waqtigaas oo uu sanad ka harsanaan doono heshiiska 2 sanadood ee uu xiddigan u saxiixay kooxda Paris Saint-Germain kooxa ay ka mid yihiin Real Madrid iyo Liverpool ayaa si aad loola xiriirinayaa Kylian Mbappe iyadoo Florentino Perez uu doonayo inuu ka dhigto bedelka Karim Benzema oo ay da'diisu tahay 35 jir xilli ciyaareedkan uu heerkiisa hoos u dhacay laakiin kooxa hunguriga ka haya Kylian Mbappe ayaa waxaa caqabad ku noqon doonta lacagta ay dalbaneyso kooxda Paris Saint-Germain oo ah 200 milyan oo euro